magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika habeenkii xalay waxaa ka dhacay xaflad aad u weyn xafladdaas oo lagu dabaaldegayay laba maalin oo ahayd laba maalin oo ku weyn quluubta dadka Soomaaliyeed iyo waliba dawladda Soomaaliya 26 Juun iyo 1 Luulyo ayaa lagu dabaaldegay habeenkii xalay magaalada Johannesburg xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika qaybaha kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika ambassador Maxamed Sheekh Isaaq xilbana ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa sidoo kale maadaasha ku sugnaa mas'uuliyiin ka socday dawladda Djibouti waxaa sidoo kale goobta ka hadlay oona ku sugnaa xilbana goobsan oo ugu horeena waxaa ku hormaray oo hadalla aad u wanaagsan oo qiiro leh kaga hadlay danjiraha Soomaaliya ambassador Maxamed Sheekh Isaaq waxaan la socnaa daafaha dalka iyo gaar ahaan daafaha dalkan waa in dabaaldeg uu ku jiro sida la ii sheegay magaalada la yiraahdo Cape Town horteeda inay xaflad ka jirto marka meel walba ay joogaan waan kala qayb galaynaa intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u gudbiyo hambalyo aan ugu sido madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo anaga shaqsiyan aan masalaayo dhulkan aan ku masalaayo guud ahaan xukuumadda guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo oo xildhibaanadeenii afkiisa ku hadlaysay ra-iisul wasaaraha wasiirkeena afkiisa ku hadlay dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ahmiyad gaar ayay siinaysaa bulshooyinka ku dhaqan Koonfur Afrika. Intaasi kadib walaalayaal, mar walba haddaan nahay safaaradda iyo dowladda waxaan rabnaa inaan ku guubaabino midnimada Soomaaliyeed inay muhiim tahay. Meel walba aad joogtaan iyo waqti walba aad ku jirtaan iyo duruufo walba aad ku jirtaan. Waxaa bogaadin mudan jaaliyadda South Africa kaalinta ay ku leedahay dhaqaalaha dalka, dib u dhiska dalka, iyo bulsho ahaan bogaadin ayay mudan yihiin taasna waxay daliil u tahay caawa xafladan qurux badan halkaa lagu qabtay madaxdii dowladda tii hore tii dambana ay kasoo qayb galeen qof walba oo halkan joogana u hambalyeynayo jaalid meel walba ay joogaan luulyo habeenkii xorriyadda ay qaadatay Koonfur lala midoobay dowladda waqooyi waa habeenkii ku asteysanay in Soomaali ay midoobo runtii waxaa farxad gaari noo ah inaynu ka gumaystay ka xorownay dhaxalkii awowyaashii iyo adeerbay ay nayga tigeen waxaan rabaa kalaalkayga aan qalcaawa hadlayo qaraade waxaan halkan aynu ku jirnaa waa xuskii wiigii xuska 26 Juun ilaa iyo 1 Luulyo waxaan ku faraxsanahay midnimadii iyo calankii awowyaashii adeerday ay keeneen waa ii sharfay yahay calanka Soomaaliya waana ku faraxsanahay dowladda waqooyi markii ugu horreysay way qaateen nabadda calanka iyo dowladnimaduna ay awowyaasheena keeneen dhaxalkeediina aan caawa ugu taagan waxaan xiliidiya u ahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idaahdo shacabkayga sharafta badno waxaad isu haysataan waxaad ka weyn waxaad isu tihiin in dhoweyn waxay noqonay Soomaaliya waxay ahayd meel geeska Afrika markii magaceedii awoodaheeduba laga cabsi jiray laakiin meel waxay noqonay hadda ay isku cabsi jirno anigu Soomaaliga iyo Soomaaliba aawo munaasabadan aan joogno iyo inta shabaab ayna haystaan munaasabada noocan oo kale aan xusaynaa 6-4 sano ka hor muhiimadda ay noo ahayd in dalkeena xorriyad uu helo oo labadii Soomaali ama waqooyi iyo Koonfurna ay joogaan ummadkooda duniya laakiin inta shabaab ay meesha joogaan waxay tahay in isku bogaadino oo aan hambalyo keliya inaan isu dirinay aynu ciidanka iyo qof kastoo inaga naga mid ah dhaqaale taageero wax walba uu ku bixiyo anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Djibouti iyo xubinka ahaa baarlamaanka Afrika caawa waa habeen qaali iyo hooyaan waxaan xaggan sharaf
أن كمدنا إن الله عبده إن الله عيله ولا لا هي الصومالية أود بالتجية سنتوري لأفرتنا جمهورية الفدرالية الصومالية كو قادتي حر لمدى بركة دمان وحالنا نهي عيد ونكسن عيد ونكسن عيد ونكسن الحوية جهودية الصومالية ودد ولا ودد نيروية ودد ما حد يجير عليه سكتم قضاء ودد شوقة وحكم إذا حيل ولا حكم إذا وهذا يجير عليه ولا ما هي الصومالية يبون نعب شوقية نعب نعب شوقنا تاسا إن تسيسا إن إن دد سكو حيران أو سكو دوبا نهي مركا وحن عاوج على يستي إن إن دد بيبنو إن إن دد فرحنو waxaasidoo kale goobta ku sugnaa oo madaasha ka hadlay gudoomiyasha gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika ku matala gobolada kala duwan ee Soomaaliya calanka meelka soo Soomaali ku nooshay calanka buluuga oo ka tagan yahay looga hambalyeeyo ee hambalyeeyo leenahay ee waxaan kala warabaa inaan meesha caawa ee tacsiin kala diro وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول gudoomiyaha jaaliyadda maxamed umar talyani ayaa goobta ka hadlay jaaliyadda loo soo magacaabay ee dalka inta kale waxaan rabaa inaan wax yar midnimada jaaliyadda soo magacaabo Koonfur Afrika codsada caawa sagaalka gobol ee dalka ee Soomaalidu ku kala daadsan tahay waxaa juhdi iyo dadaal badan ku bixiyay sidoo kale jaaliyad xukuumadda dalka oo wafdi laba koox ah u soo dirtay dalka wasiirkii koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane Aruuse kadibna wafdi uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga iyo agaasimaha waaxda qurbajoogta iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gaar ahaan wasaaradda arrimaha waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya maantana ay sharaf u tahay in xaflad qiimo noocan oo kale ah inay xukuumadda nagala qayb qaadanayso noona muujinayaan madaxdii hore oo madaxa ra-iisul wasaare Roobka Turki yahay iyo madaxda maanta joogto inay noona muujinayaan qiimaha iyo midnimada iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika in laga ogyahay dunida qaybaheeda kala duwan عبد الرشيد حسين كراش راديو هي تي في شبيل مقالدة جوهانسبرغ دالكا كونفور افريكا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويهي 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كوجيران ان كبدن 4000 او كانال 100 دقيقه او كو هذا البلاشه